إن إن إرجعنا ده حدنا كتير سدوك لو حشري إن إن تلك عالم كيو هو شارك هاي وان وان كقالن أرنكا سدال الشيء أرنكا سي حقوق دم بي يو وان تاس عالم كله سمالن ودنين يميل استراتيجية كطلع خنتي مركز قبقب سبضاني وسمالن تكلح بحاي وطلع نيم ككوشي قيب كتاي عالمكو إما كمركي وجدًا بيسي واحد مودي سي إن أي إن جاكو جوليستين قل يهان كلا أي واحد ويجي هدي بيت كيت يقول إيش سي خاطر ما كلهم سومن لانت كي جوليستين مركز هذا يكتو استيج كات إلا قرامة مدوبي ودي قريسي إيش سي فور سومالي يسومن لان فور سوماليا أنت بدلنا ميت كل حساب تنا ليش يرفمي واحد ويجي عالم كو مركز نقطة قفل جوني بنسى تاري وأنا عدو ويسا أقولن خورنا أوجد تباب الشيسان iyo qof le waxaan hay alwi soomaaliweyn oo midnimada taageeraya caalamka deejir wuxuu dhinac taageeray cid midnimada taageeraysa marka xagga caalamka waxa weeye isagoo door ku leh dhexdhexaadinta Soomaaliland iyo arimeeda haddana waxaad moodaysaa in Soomaaliland laga guuleystay marka caalamku de meelo uu isku day ku feeldiroobay sidii kii u dambeeyay Ethiopia kale ayna dhex gashay wuu jiraa laakiin wali caalamku waxaad oranaysaa Soomaaliland balaashar buu saarayaa bal waxa weeye wuxuu doonayaa inay wax bedesho in Soomaaliland ay wax bedesho ayuu doonayaa wax weey Soomaaliland iyo caalamkiiba macna wax weey isku yar dhig adag baad moodaysaa marka kamu qoosan wali de mareeka ko ugu dambeeyay wadgaarka ay wax weey dhawaan wax weey in xukuumadeena uu kula talinayeen doorashadeena la qabto de arintan laas aanood xal loo helo ciidamada wax weey dib looga soo saaro caalamku marna uu fail garoobay walina Soomaaliland kama qoosan uu ku jira waxaan la qayaabaa inay de soo socdaan arrimo kale oo caalamka u qarsoonay imka inaan anagu garan karin inay soo socdaan waa macquul laakiin markii ugu dambeysay waxay ilaadeen wax weeye qabta sidaa hadaa sameeyay weydaan wax weeye xayiraad baan saarayna dhoofka iyo socodka ee jir wax weeye xubnaha muhiimka ah ee dawladda Soomaaliland taas aan dadan noomaa een ma jira ifafaale xal u noqon kara in xaaladan adag ee taada taagan iyo tan amni darro iyo dagaaladan iyo waxaan ku soo fashar ma karaan haayo deerto wax weeye xilli dagaalka saba xilli umu dhamaada xilligeer hay dhameeyo muuna dhamaada laakiin ifafaalo de wax muujinaya horta Soomaaliland waxa hor yaala go'aan qaraad ha wayna bilaabiyay kulliqda haday waxa weeye halka kamaysto waxa laga yaabaa Soomaaliland raadka uu dagaalkan ku qeybaya ilaa waxa weeye 300 nuucba loo fikiraya waxaan waxa weeye ma aha shaygan shay maalin iska dhacay laakiin wax laga soo shaqeeyay waxa ilmi baaris la sameeyo cid kastaaba ay halka ay wax ugu dhalayaan ay ugu badinayso di wax weeye ay ka tooganayso wax marka hadii Soomaaliland hadii jir wax weeye ay ku sii adkaysato inuu dagaalku iska socdo di wax laga yaabaa iyada lafteeda in raadka dambe ay ku yeelanaysaa uu noqdo mid aad u taban marka ifafaalo wax weeye in arriku madax dhaqameed uu ka sarreeyo koow in marka arrimo la gelayo madax dhaqameedku hadii jir ay xalka gelayaan madax dhaqameed wax weeye international relations ka bartay oo wax la ablaynaya ay de hadii jir noqdaan kuwa ka qayb gelaya sida garaadada deemka wax weeye qaarna ay PhD ga yihiin qaarna wax weeye deemkeed ku leeyahay ay master iska yihiin ha marka adarkaysay imka madax dhaqameedkeenu markay is waajahayeen garaadada waxay niman laba nooc baasha ka tuuray niman mutaallimiin oo caalamkana ku xiran oo siyaalo badan wax u rogaya iyo niman hadii beedkeed ku leeyahay deysaaqiba kala gooyay mid ka saaba reerkiisa hoggaaminayay markii la isdilaayo garan waayay isaaq mid aad madax dhaqameed ah ayaa deemisha wax weeye isku hortagay marka madax dhaqameed wax garanaya oo mutaallimiina in lagu daro hadii jeer wax weeye xilliga wax weeye la gelaayo hadii beedkeed ku leeyahay arrimahan isla markaana in arriku uu ka sarreeyo madax dhaqameed oo arrin siyaasi oo masiiriya uu dadul bahantay u yahay Soomaaliland ay ku qasban tahay deynay go'aan qaadato dad badan baa waxay qaban hadii laas aanood imika ay Soomaaliland ka go'do inaan Soomaaliland jireynba de waa weakness is xagga maskaxda yani waxa weeye waa daciifnimo xagga maskaxda ka dhacda dad war dalku waxa weeye hadii gobol iyo saddex gobolba ka qaban caalamka lambay ku dhacda mustaqbalka inuu soo noqdo laga yaaba inay wax isbedelaan baa laga yaaba laakiin haddii waxa weeye wax oo dhan tirado Soomaaliland ta kaleban jireynba haddii inuu laas aanad ka soo baxno dadiga laftaada wax qarinayo beenala ha Soomaaliland kale oo la dhiso la hagaajiyo wax laga qabtaa haday mitana dhulbaanto tolkeen bay jiraan anagu Soomaaliland ka midna Soomaaliland kale wax laga qabto la hagaajiyo oo la dhisa tigaadiyada lacde dadku iyaga iska imanay oo musuqmaasuq de laga suuliyo oo political review dib u eeg siyaasada lagu sameeyo waxa jiray xagga beeshanaad ka soo jeedo ee aad madax dhaqameedkeeda ka mid tahay guddi cusub baa layd wala doortay guddidii hore guud ee reerkana waxa layd waa muddo ay ka dhamaatay arrimaha iyaga balse ay kula muuqdaan ka waran Soomaaliland waan ku leeyahay markii horeba
political approach ama political style kii la waxa weeye waxa loo yaqaan dibida iyo xaaskii dibida marka dibi kasto had iyo jeer ka yar geega ama diida waxa weeye bolosiga markaas uu cunayo yidhaahdo daneeyo ma jirto nooca haleegaday in gudi lagu sameeyo dawa wax iska caadi ah oo yaani waxa weeye inagu siyaasadda in isticmaala waati qarnigii 18aad iyo 19aad diidii kasoo gudbi ma aha siyaasad hor marin karta marka hadii gudi la yiraahdo garxajister reeruhu way waleeyeen gudiyo iska soo wada horjeeda marka inuu kuwena gudi la yiraahdo cadda gudiyo gudi la yiraahdo deguru gudi curgudi aniga lafteedana waan ka mid ahay gudi curgudayaashii cadda gudiyaashii dawa jira labadaba waa garxajistay laakiin waxa maan dheer haystoo dee la doortay anigu sidii igu dambeysay oo dee kuwan dambe la sameeyay la waa raq aqli la hoode rag waxa weeye malan ma ahayd ee ogihiin kuwan maan dheer kaysa gudida cadda gudi dee gudidan kale waxa weeye wax loo diranayana dee wixii loo dirto waan lu qabanaa ka farxi ehelkaaga asxaabtaada iyo qaraabadaada oo la soo deg abka dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto marka aad la soo degto applicationka dahabshiil ee aad lacag ka dirayso isticmaal koodhka khidmad la'aanta ee TriFree oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin dahabshiil hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed واو اسبوعكي شوف يا عيسى حبيبي ما تكيش سما ما شاء الله صح ما عاد كش بسيط واحد كش بتحل مفرم 10 دولار بعد كش بنكرتها شن بعد كش بنكرتها شن يتون بعد كش بنكرتها لبعد تم بعد كش بنكرتها